السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. سيد الله شاقي وقت قوى قابن يهي سوماليدنا وحيكم أماه جيست قور قابن وركيدنا قابن مركا وقرب يقلن دبئ إلهي إذن كيس لكن ماشان مانتا رنتي حكمة iyo wanaaga iyo maxaan ku raay waanooyinka culimada iyo odayaashu ay noo gudoomiyaha iyo madaxweynaha kulli looga hadlay niyad samaan fiicnaan ayaa ka muuqata inay noo sii waartaan rabnaa waxaan rabaa baydhabo ama dawladda koonfur galbeed iyo deegaanka koonfur galbeed waa laga wada hadlay oo madaxweyne cabdicasiis waa tilmaamay gudoomiyahan hadda waa tilmaamay anigana dhowr mar hore waa iri maanta inaan ku celiyaan rabaa Soomaali haddaan nahay Soomaaliya meel kasta aan uga noolaanay hal cadow aan qabnaa hal cadow mid labaad ma qabno halka cadow aan qabnaa nimankaas khawaarijta awaay cadow kale oo maanta walaalayaal Soomaaliya ka jira ma jiro 32 sano ka bacdi mashaakilaadkeena inaan qoray ku xalino oo ama midkii awoodii iyo dawladnimadii haystaahi oo mushkiladaha dadka ka soo dhax bilaaba ka soo dhax muuqdaa oo qori ku xal tago ama kii kale oo ka soo horjeeda ama rabay inuu asnaha talada iyo xukunka yimaadahay oo qori ku raadiyo waaya aragnimo nagu filan aan qabnaa meeshii ku dhamaanaysana waa naqana sideedaba waxaan rabaa gogol barako gogol fiican dad walaala oo ehla oo maxaan ku wax yar ay dhax mareen waaye waxaan rabnaa sida uu gudoomiyaha u sheegay gogoshaan maanta waa furitaankeedii laga bilaabo berri dhibkii dhacay iyo wixii dadka kala gaaray qalbigooda yaa laga bilaaba odayaasheenii dhaqanka oo waxaas ku xeel dheeray khubarada ay waa noo joogaan taasaan ka daawoobayna taas markaan ka daawowno ka bacdi aan leenahay xirig oo miisaan culus oo ku xiran yahay aan lugta nooga xiran xirigaas horta iska furayna xirigaas maxaa la dhahaa shalay la dhahaa shalay wixii dhacay lugtaayna xirigaasaan ka furaynaa si aan u soconno oo aan maxaan ku radaa berri iyo meeshii aan higsanayna u gaarno berri iyo meeshii aan higsanaynana waa ka adduunyadu waa saddex waa shalay oo aan ka nimiday oo aan dib noogu soo noqonay iyo maanta oo aan joogno iyo berri shalay waayo aragnimo iyo wax ka barashay leedahay wixii dhib ahaa iyo culays ahaa ama xumaan ahaa oo shalay dhacay wax in laga bartoon loo noqoninay leedahay wixii wanaag ahay oo horumar ahay oo fiicnaa oo shalay aan noo qabsoomayna inaan sii kordhino oo sii xoojino oo aan sii badino ayay ayaduna leedahay maantana berri ayadoo lagu saleynayo muxuu ahay shalay wixii aan ka kasbanay iyo khibradda aan ka kasbanay berri sidaan wax u sii quruxsanayn haddii saas aan yeeli wayno berri yaa shalay noqonay berri daba haddana shalay noqonay sanadka daba haddana shalay noqonay waxaan rabnaa marka walaalayaalow magaaladan taariikh dheer ay leedahay duruuf aad u adag dib aad u adag ay soo martay alxamdulillaah meel aad iyo aad u fiican ay joogtaa dadkeennii joogay oo soo dhex taagnaay oo maalin walba meeshay soo maraysa baydhabo arkaayo ammaanayo dadka reer baydhabo magaaladan khaasatan la noolaanayay waxa waaye maanta meesha ay joogto meel ilaahay looga mahad celiyo waaye mar walbana meel loo sii horumaro waa furan tahay oo kor horumarku marna ma xadidna oo waa dhamaad lama dhihi karo xumaanta iyo dhibka iyo culayska waa dhamaadeen la yiraa laakiin wanaaga iyo horumarku ma dhamaadaan mar walba waxba ka sii dhaban oo lagu daraa magaaladan 2012 bishii September la doortay bishii October aan imid inta bilowgeed dhaxdeed akhyaartan meesha fadhido oo sharafta leh oo malaaqada ah intooda badan intii dhimatay Allah u naxariistay waa joogeen maalintaas meel oo har leh oo intaan istaagno aan ku wada hadalno dad kula hadalnaan weyne ma lahayn derbi banaan iyo dhul banaan oo akhyaartu dhan iyo dadka shacabka reer baydhabo dhan qoraxda ay taagan yihiin ayaan ku wada hadleen aan ku wada hadalnay ku sheekaysanay waa ku kala tagnay 2016 markii doorashadii iyo muxuu amuuray ay socdeen aan inta imaday madaxweyne Sharif Xasan madaxweyne ahay xafiiskiisaan fariisanay الله ونحرسته دتك سان وفدي دتك وجوه وحكمي ده هاي ملاك ملبو الله ونحرسته ملاك ملبو ما ننتاسنا أضياشي أو نهر تاجنا أو نلجوجي وكمي ده هاي وأويدي وحنا ملاك ملبو ما أنت وجوه رئيس أنا أديك أنا أسأرجني مقالة أنا إمي أنت كقولنا واشيجي
قرح ذا سان تاجنين بنان كاسان كوكولا وأوشة وحن هاي تيجي مرفل مجال هذا بقولال سان كون سنة دجناين ما أنت أسمعك أنت فدنا حفيز كمدحوينا فدنا ومحن كور أفر كل شيء أنت هاي ميسوين أو شر أو يالو أو محن كور هذا حفيز أهن ضحف فدنا مجال هذا تيجي مرفل ولقوا ذي دجناين كون سنة دجناين أنت عن حق يلوعين أو ظروف اللي كلفتي أنا قرحت التاجنان دولة لماذا واحد وضجوا عاقل وكل جواب وعودا مدحون الدولة لماذا واحد دولة لماذا يعني إذا كان لابنه إلى شذا دقاشة نقصنا كلها ما أنتاس أن أضياش لحد لاهي أن أمانتاس وناقص هرو مركز بينما جارت أما كوفر قلبيت جارت أن كهذا لاهي ما أنت كسي هرو مرسنته madaxtooyada iyo guriga quruxda badan oo madaxtooyada muxuu ahaay koonfur galbeed u dhisan oo maanta madaxweyne Cabdicasiis uu degan yahay berina madaxweynihii kale oo yimaaday iyo kii kale ka sii dambeeyay uu degi doono xamar nooguma yaalo madaxtooyadaas oo madaxtooyada jamhuuriyadda federaalka ee Soomaaliya aniga aan deganahay saas ma u qurxoon wanaagaas dowladnimo ku yimiday qof ma keenin laba ma keenin jufa hebel ma keenin dowladda koonfur galbeed ku yimiday maantana waxaan isugu nimiday oo aan ka wada hadlayno waxay tahay dowladda koonfur galbeed aan ilaashano kii hadda hayo noo ilaali kan u soo socdo noo si ilaali waxaan rabnaa waxa kale aan ka hadalno beledkan dadka rabitaankiisa iyo xurriyadooda marna ma la compromise gareyn karo xurriyadda qowlka xurriyadda safarka xurriyadda imaatinka xuquuq oo asaasi ah oo dastuuri ah waa bannaan tahay maxaa reeban nin qori wato dhahay warkayga hadii la dhageysan waayo aniga dadkaan dilaa maamulka iyo dowladnimada iyo waa dumina intaan ka baxa nin dhahay hadii la isla hadli waayo oo nima maalin dhaweeyay i weydiiya wuxuu yiri adiga mucaarada ahaa jirtay mugaad mucaaradka eedna waa taad muxuu ahay banaanka taagneede maxaa maanta badbaado qaranana la yiraahdo adiga dhihi jiray maxaa maanta badbaado qaranta koonfur galbeed aad muxuu ahay u gaagaabinayo muxuu ahay si fiican u qabo marka waa u sheeg waxaan dhahay saaxiibkay runta waa laakiin labaan ku kala duwanahay annaga maalintaas ha nalala hadlaa naloo diiday war ha nalala hadlo extension la sameeyay extension laftiisa inaan ka hadalno rabnaa ha nalala hadlaa nalaga diiday ma la dila hadlaayo 2 sano waaye waa dhamaatay laakiin hadda koonfur galbeed maanta gogolaa fidsan kaale soo fadhiiso maxaa qabtaa maxay kula tahay intay wax ka qaldan yihiin inta may ka qaldan yihiin anna waa ila saxayn adna waa kula qaldan yihiin aan warano aan ka heshiino oo meel isla dhigno berri marka sabab oo loo dagaalamo ma taalo waxaan rabnaa walaalayaal gogoshan waa fidsan tahay waa idin nimiday waa muxuu ahaay aad iyo aad aan noo soo dhawaa ka mahad celinayna waa joognaa furitaankeeda waa ognahay socodka gogoshana waa ogaanaynaa muxuu ahaay gunaanadkeedana waa ogaanaynaa gunaanad guuleedowna noqona ilaahay idinkiisa intaan idin nimiday waa idin furna shirka annaga waa idinka tagnay adinka isku filaadma laakiin waxaan rabnaa dadka reer koonfur galbeed oo leh dadka reer koonfur galbeed oo hogaankooda siyaasadeed ama mucaarad ha ahaado ama muxaafad ha ahaado ama muxuu talada maanta ha haye iyo odayaashooda dhaqanka iyo dhalinyaradooda iyo bulshadooda rayidka waxaan rabnaa mushkiladahooda inay inta tashadaan isla fariistaan ay xallistaan waxaan ku kalsoonahay inay xallisan karaan laakiin waa idin fiiriyo hayna ninkii meel ka qaloocinaya gacantaan ka qabanaynaa waxaan leenahay ukaadi adiga saan maaha dowladda koonfur galbeed oo madaxweyne Cabdicasiis oo madaxda ka yahay waxaa laga rabaa in ay dadka
iyo xuquuqdooda iyo waxooda ixtiraamaan dadka kale ee mucaaradka ama siyaasiyiinta ee ra'yiga qaba ayagana waxaa laga rabaa dadka amnigiisa inay ilaaliyaan qoraga xal ma keenaayo hoggaan ma ku gaarsiinaayo meel ma ku gaarsiinaayo inta hadda joogto maamulka iyo taladana meesha ma kugu haay karo qoray dadkaan raalli ahaanshahooda meesha idinku hayn karto kuwa u soo socdana dadkaan raalli ahaanshahoodaad ku imaan kartiin dadka fursad ha la siiyo dad badan oo macnalaha meeshaan fadhiyo oon xukunkana u soconin maantana aan haynin birina aan u soconin laakiin wanaagga inay ka taliyaan rabo fursad ay wanaagga uga taliyaan hasi dib u heshiisiin iyo wixii qalbiga iyo dadka kala gaaray ha la dhammeeyo waxa soo socdana ha laga hadlo waa idinla joognaa maanta birina waa idinla jooginaa sida loo tilmaamay baydhabo inta si xorriyada ugama bixi kartid marka haddee muxuu ahay dhexdaan in oo aan muxuu ahay si oon fiicnayn oon qurux badnayn oon dhagaha dadka indhaha u fiicnayn aan kula dhex noolaadno macquul ma aha beledkan dadka degan oo iskale waa iska leeyihiin mid laga leeyahay iyo mid asiga si gaara ule ma jiryo xorriyaday ku wada joogaan ku wada imaanayaan lagu wada hadlaa laiskuna dhegaysanaa waxaa intaas dheer walaalayaal cadow aan leenahay hal waaye shabaab waaye waana dilowha waa dilowhayna annagan barnaamij dagaalkaas dalka dhan looga xoreynaayo ayaa dowladdu dejisay fayskiisii koobaadaa gabagaba soo marowhaa fayskiisii labaadaa la gelaa fayska labaad koonfur galbeedaa ugu soo horeyso geeska gees xuduudda xadka etoobiya ka soo bilaaw maxaan ku idhaha badda indian oceanka ku geey koonfur galbeed waaye meel kaloo looga gudbi kara male ayadaa muxuu ahay aad gelayso markeeda annagana waa garab taagannahay wax kasta oo dowladda ay karto siyaasadda dowladda maanta waxay tahay dalkan in shabaab laga xoreeyo oo dadkan Soomaaliya baabuurkii baydhabo xamar ka soo baxa soo shiish dhaha inuu inta yimaado shabaab oona jidka u taagnayn haddaan shabaab u diidna inuu jidka u taagnaado mooryaan isbaaro dhigta baan ka ogolaanaynaa ma dhacayso aydan insha allah ilaahay idinkiisa waxaan rabnaa marka inaan qabanqaabadiyaa socoto dadaal badanaa socdo reer koonfur galbeedaad sameeyeen ciidamaa la qaaday meelo kala duwanaa la geeyey kuwo kale hadda la aruuriyohaa kuwa tababaro loo xirowhaa annaga wixii aan haynayaan soo wadnaa intii hore oo labada dowlad goboleed hadda oo webiga shabeelle xagga ka xigta markaan gelaynay maanta waa ka khibrad badannahay waayo aragnimo iyo xeeladaha shabaabun aad iyo aad u barannay ayaa maanta aan leenahay maalintaan bilaabayna dagaalkaas dhowr bilood ka hor maanta waa ka ciidan badannahay waa ka qalab badannahay waa ka niyadsannahay oo maxaan ku idhahdaa inaan ka adagnahay shabaab waa soo dhadhaminay waana soo taaban marka intii ay nagu qaadatay hadda ilaahay idinkiis naguma qaadanayso muxuu ahaa bilaha soo socda iyo isbuucida soo socda haddii alla yidhaah waxaan rabnaa shabaabaa xagga qarxiye iyo xaggay baabuur ku qarxiyeen iyo xaggaa qof isqarxiye gala iyo waxaas yaana idin goonin waxa waaye dagaalka shabaab maanta oo ku jira si cid imtixaanihiisi waaye sacd imtixaanihiis gadaal ma ka soo badanayaan si cid imtixaanihiis waa dagaalka iyo xabadda iyo qaraxa maanta shabaab ay wadaan waxaan rabaa inaan ku baaqo anoo uga faa'iidaysanayo gogashaa nabadeed inaan nabad ku baaqo dhallinyaradeenna soomaaliyeed ee meeshaas tagtay duruuf kasta ha ku tagaan mid la khalday mid dhaqaalo xumi u geysay mid caro kaloo walaalkiis u caraysnaa inta carooday u galay duruuf kasta ha tagto waxaan leenahay nin allaalaya ninkii ka soo noqdo cafi iyo saamax waaye cafi iyo saamax waaye uga simamayna waa dowladdu waa kaalmaynay siduu nolol fiican u heli lahay xirfad u bara lahaa oo ku shaqaysto iyo meeshuu ka shaqaysan lahay intaba dowladda diyaaray ula tahay inay ku garab istaagto ku kaalmayso waana diyaar waxaan leenahay wiilasheenna ka soo laabta cadowga ka soo laabta habawga ka soo laabta meesha dhibka badanne iyo qaraxa iyo dhibka iyo muxuu bahdilka iyo tala aadan ku lahayn meeqa dhalinyaroo qurqurxoona meeshaan maanta taagan oo u fadhido talada dadkan inay wax ku yeeshaan ay ra'yigooda ku cabirtaan adigana maxaa duurka iyo geedaha hoostooda la jirtaa dadkan saa u dili lahayd
bal fikir aqligaaga aad ugu noqdo wiilasheenna waxaan leenahay soo noqda nabad ku soo noqda hooyo iyo aabe iyo adeer iyo maxaan ku rahaa mas'uulkii shalay aad ka tagtay ayaa maantana ku rabo u soo noqo dawladaad haysataa ku garab istaagayso nolol fiican iyo mustaqbal fiican oo cibaado adduunyo iyo mid aakhiraba leh kugu saacidayso ayaa diyaar ku ah meesha ka soo noqaleen waa ogtihiin hadda safarkii ayaantii aan gobolada ku tagay wisil anuu jooga xaradheere iyo aadan yabaal maanta alxamdulillah xaradheere iyo aadan yabaal waa xor shabaab ma joogo meelo yaroo hawd oo gudaha ku jirtay ku soo hareen ayadana waa laysu sii daba socdaa ma rabno inuu dhiig soomaaliyeed sii daato laakiin markii aan weynay muxuu ah khiyaar kale iyo wax kale oo noo furan ayaan ku qasboonaanay dagaalkaas waa sii socdaa waana soconayaa dhinaca kalena tanaan diyaar ula nahay ninkii tan diido oo waa idin maya aniga waa idin dilaa waana idin qarxinaa waana idin waxaynaa taaganne waxaan leenahay yacan iska leenahay haddii ala yidhaha waxaan rabaa waalidiinta iyo walaalaha reer koonfur galbeed wiilashiinii waa taqaaniin waa ka warqabtiin wiilasha fariin ha loo faro ha la dhiirigeliyo ha loo sheego inaanan dhib loogu yeerin nololaa loogu yeeraa isu soo qarxi loogu yeeri maa orod dagaalkan aada soo dhimo soo dhaawacan loogu yeeri maa dagaalka shabaab waa sidaas waa maqasheen xalay meel xawaadley ilaahay weerareen nin sarkaal oo aada u qiimo badan iyo muxuu ahay dhalinyaro ciidamadaha ku dhimatay laakiin dee toodiyaa meesha ku ekaaday meel sharaf lahoo muxuu ahay aakhiri adduun macnolana waa ku dhinteen ayagoo u dhimanaayo dadka iyo diinta iyo dalka iyo dowladnimada in ay ilaaliyaan ay daafacaan ay ku dhinteen wax ka fiican oo maanta lagu dhiman lahayna ma jiraan naxariista janna allah siiyaan leenahay annagana dhammaanteen sabir iyo iimaan allah naga siiyo soomaaliya oo dhan ayay ka dhinteen marka waxaan rabaa maalmo badan oo kale ilaahay idankiisa magaalooyinkeenna baydhaba waa xor oo waajid waa xor oo xudur waa xor oo maxaan ku idhahdaa inta jirta inta badan degmooyinka waa xor marka laga yimaado tayeeglow iyo intee kale rab dhuure dhulka meelahaas marka maalmaan isugu tegi doona ayagoo xor ay tayeeglow aniga magaalada oo iigu horreysay oon deegaankan aan ka bartay ahayd 74 ololihii aan tegi marka deegaankaas meel baadiisa muxuu ahay godlihii gaalmadowle yaan joogay oo aan ololihii farbarashadii yaan u tegay deegaan aad iyo aad u macno badan khayraad badan barwaaqo ah dadkiisu ay aad iyo aad martisoorka iyo soo dhoweynta iyo xushmada ay ugu fiican yihiin u ahay cadowaa joogo ilaahay idankiis cadowgaas waa laga xoreynaa waana laga xoroobaa dhammaan dhulka soomaaliya oo dhan oo dhiman labadan dowlad goboleed koonfur galbeed iyo jubbaland ilaahay idankiis waa la xoreynaa xor ayagoo ah oo baabuur la isaga dhex socdo oo jidad laga dhisaayo oo wadooyin ka socdaan oo adduunyo ay ka soo aniga ka oday ahaan waxaa mas-uul iga saaran tahay oo hadafkayguna u yahay dalkan shabaab la'aan inuu ahaado baydhabaan daaro dhaadheer ka taagaa ma lihi baydhabo daaro dhaadheer dadkeeda iyo caalamka imaan doono maal gasho doonaa daaro dhaadheer ka taagan doona haddii alla yidhaah laakiin duruuftii iyo jawigii daaro dhaadheer lagu taagi lahay oo jidad waaweyn oo maxaan ku idhahday lagu socdo loo samayn lahay ayaan abuuraynaa ilaahay idankiis taasaanan ka shaqaynaynaa mar kale waxaan rabaa walaalayaal soo dhowaada waa mahadsantihiin shirkeenna gogashii dib u heshiisiinta maanta aada joogtaan waxaan rabnaa in laga miro dhaliyo maaha weliba niyad samaan haddii lala yimaado waxaa looga miro dhali karaa muddo kooban haddii qof kastoo meeshaan fadhido oo taladan wax ku leh ay dhinaca fiican wax walba ka aragtay tira sidaan waddadan waaye waddada fiican aan marno oo kii ka adkaysanaya la isugu tagay la yidhaha maya inta meesha aada noo wadid maahane inta waaye meesha fiicneed loo yidhahdo waxaan rabaa dhallinyarada meeshaan joogto dadka iyo mas-uuliyiinta iyo akhyaarta meesha joogto dhan dhallinyarada meesha joogta in badan oo ka mid a ciidamada dowladda federaalka waaye ciidanka dowladda federaalka ah lagama aqbalaayo in ay ku dhex milmaan siyaasadda oo ay dadka dhibaateeyaan ma dhacayso ilaa iyo maanta nin ciidanka laga saaray iyo nin xabsi maxkamad looga yeeray weli kuma jiro
weli waxaan rabnaa iyaguna inaanu caqli celino xeryahoodii ha ku noqdeen iyo meeshay ka tirsanaayeen inta waqtigu waqti yahay askari dowladda u tirsan oo muxuu ahaay ka tirsan oo mishaar ka qaato oo raashin ka qaato oo maxaan ka horaa rasaastii dowladda ay soo dhiibtay wata oo shabaab in lagula diriro loogu talagalay dadka inuu ku rido ma laga ogolaanayo sideedaba dadka in uu ku rido haddii uu dowladan ka socdaa leeyahay iyo haddii uu sidayda kalaan shacabaan ah uu leeyahaba qofka Soomaaliga ee karaamada leh qof loo ogol yahay inuu xabad ku rido ma jiro ninkii dambira ah oo dadka ayna ka ammaan heli karin ka noolaa karin oo maxaan ku raad ama tuuganimaha ku jiro ama qaab darro kale ku jire waa la diriraa la dhaafi maayo laakiin ama nin meel taagano aniga waxay ila tahay fikir aqab ama mid meel taagano war wanaagan hal la wado xumaanta hal la joojiyo rafaadka hal la dhaafo dadka loo turo dhahaaya ay tahay in xabad lagu ridaa lama ogolaa karo wiilasha ciidamada qalabka sida ka tirsan saacadaad haysatiin aan leenahay maantaan la sugaayay meeshaan inaan soo istaago oo aan halkan ka sheego oo walaal iyo waalid dadkan meesha joogan dadka ciidamada kala furfuraayo maxaan ku raahdaa sida qaabka daran uu adeegsanayo ciidanka dowladda federaalka awaamirta dowladda federaalka ay meeshaan ku joogaan dowladda koonfur galbeed ciidankeeday leedahay amnigeeday leedahay hay-adaheeday leedahay inta ciidana noo joogo oo dhiiraa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed shabaabay u joogaan inay maalintay ku aboonaato deegaankaana ay ka difaacaan maalintii ku aboonaato la dhaqaaqaan dhinaca ka daadan dowladda koonfur galbeed oo soo tabareysanaysay ciidan booliis oo federaal kuleeyaha lagu kabay si ay maxaan ku raahdaa ay ula shaqeeyaan intaas ayada kaligeedna maaha dowladaha Hirshabeelle sida ah Galmudug sida ah booliiska federaalka meel badan oo jooga intii dowlad goboleedku booliis ku filan oo ardayda wax ay ka helayso laakiin macnaheedu taas wali ma aha inay maxaan ku raahdaa dadka inay dilaan inay haraas gareeyaan inay qashqashaadaan inay maxaan ku raahdaa waxayaan marna ma aha annagu ma ogol raali kama ihin wixii dulqaada iyo waana iyo caqli celin iyo celcelis iyo waa meeshooda odayaasha akhyaarta waxaan rabnaa wiilashaas wiilkii galabta ama cawadaba intuu hoydo xeradiisii u hoydo wax dambi ah iyo wax dib u raaca oo loo raacanayo ma leh kii laakiin hooyo waayo akhyaarta waxaan rabaa biri igaarkii hebel ayaa bal mar la meesha lagu celiyo ayadoo la dhaha in la saarkin ninkii irida ka baxo waa ka baxay mana ku soo noqonayo laana mid kala banaanka taagan oo booskiisa inuu galo diyaar oo walaalkiis ah oo kista yarta oo dhaqaalaha oo u baahan oo dawladdu awoodi waysa inay soo geliso nidaamka iyo systemka ay soo geliso ee awood dhaqaale u weyn kaasa banaanka taagan kan iska baxa la leeyahay ahlan wa sahlan kaasa la soo xireyna kii hala soo celiyo marka biri wax la yiraahdo oo maxaan ku raali entertainment wiilasheeniyo soo noqda shaqadiina iyo waajibkiina waa taqaanin aada daynuun ayaad ka timaadeen daynuun ay ku noqda 10 sano joogteen iyo ka badan wiilal badan oo qaali ah ku dhintay kuwa ku dhaawacmay ku curyaamay daynuun ay in magaalada laga difaaco ilma agoon u ah hooya wiilkeedu ku weyday maanta si maala yacni abaydhaba dhaxdeedan muxuu aan maqaraarufa muxuu ahay wax oo la aqbali kara ma walaalaha ama maamulka koonfur galbeed ha ka tirsanaada madaxweyne Cabdilcasiis Raali ahaad ama nimanka muxuu ahay mucaaradka ah oo hadda siyaasadda koonfur galbeed mucaarad ha ka tirsanaada waxaan aad iyo aad ugu adkeynaa oo codsanaa ciidamada laga dhaafo siyaasadda ciidanka amniga siyaasadda laga dhaafo dawladda koonfur galbeed waxaan ka rabnaa duruuf qofku inuu qore qaato gaarsiisa ayadana inaanay abuurin waana ka ballan madaxweynaha waana muxuu ahay waxay laakiin waxa waa wix hadaan la isla hadlin wax aniga aan qalad u arkaayo oo aan ahayn laga yaabaa inaan isku dilayno ana u arko laakiin hadaan adiga ku warsanin oo ku dheeniyo waxaan waa qaldan yihiin oo adan idiniyo saad u maraysa ma saan waay adan idin waa isdilayna hal wada hadlo amal walaal amanka u galaa arabkaana looga bixiyaa waa la wada hadlaa waay walaalaha hal hadlo intaba walaalo leeslee oo gogol lagu wada jiraay dhibaato ma dhacayso lama ogola qofka Soomaaliga karaamo uu leeyahay xurmo uu leeyahay dastuur uu leeyahay xuquuq uu leeyahay la ilaali waajibaadna waa leeyahay amniga deganaanshiyaha inuu ilaali waa ogow
deganaanshiyo siyaasadeed oo amni ka soo bilowda haddii deganaanshiyo siyaasadeed la waayo amnina la arki maa dib u xoreyn la arki maa horumarkana la arki maa siyaasadda aan cagta u dhigno beriyaa soo socoto berri damboo kasii fiicanaa soo socoto marka muxuu ahaay maalmihii wacnaa way soo socdaan haddii aan la yidhaah intaasaan rabaa inaan warkayga kusoo gunaanado ka daali maayo inaan dadkan wujuudan sharafta la soo hor istaaga mar walba waa idinla joogaa waana idiin soo noqnoqon doonaa waxaan rabaa inaan kusoo gunaanado shirkii dib u heshiisiinta ee koonfur galbeed waa furan yahay guul iyo khayraan idiin rajaynaynaa dowladda federaalka wax kastood uga baahan tihiin tala hadday tahay xoog hadday tahay maxaan ku rahdaa ra'yi iyo farsamo kale hadday tahay caalam kaloo lala xiriirayay iyo wax walba wasiirka arrimaha gudaha meeshaan joogo waa idinla joogi doonaa isagu bixi maayo waxaan rabnaa guddoomiyihii maxaan ku rahdaa golaha shacabka inta joogo dowladda federaalka waa idinla joogtaa waxaan rabnaa shirkan in laga mira dhaliyo fursad waaye fursad daayacantay oo dhuntay inaanu noqon aad iyo aad u mahadsantihiin guul iyo khayraan idiin rajaynaynaa guulaysta wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu